maanta mar labaad isugu keenkeenay madashan qiimaha leh agaasimaha madaxtooyada jamhuuriyadda somalilan iyo wafdi galmo la soo dhoweynaya. Waa tabtaa uu u sheegay agaasimuhu. Waa markii saddexaad aanu halkan imaadno maanta, laakiin waxay u eeg tahay gebagabada shaqadii wejiga koowaad. Halkan aynu joogno ah meel quluubta bulshada reer somalilan aada ugu weyn, qof kasta isweydiiyo, islamarkaana ay meelaha burca ku kasbatay magaca hooyada somalilan ay ka mid tahay. Waxaan isku dayeynaa haddii ilaahay ka dhigo wejiga labaadna inuu sidaas oo kale guul ugu soo dhammaado. Maalin dhow meeshan oo qurux badan oo sidan dhaanta oo indhuhu jeclaysanayaan oo aada u soo dalxiisto, islamarkaana aad ka dhex aragto waxa marka aad keligaa meelaha joogto isweydiiso goobtan inay noqoto haddii ilaahay ka dhigo. Waana meel taariikhiya, waxay xaqa u leedahayna way naga helaysaa. Aad baan kugu mahad celinaya marka labaad agaasime. Insha allahu tacaala gacmahaynu isu qabsanaynaa innaga iyo inta kale reer somalilanba sidii meeshani u noqon lahayd meesha xaqa u leh sawirka wadnihiina ku yaala. Asalaamu calaykum. Runtii goobtan lagaga dhawaaqay somalilan waa meesha somalilan ku abtirsato, ha iska cawlnaato sidaa ha u ekaato, laakiinse dadka iyo xoolaha iyo dhirtuba abtirsiin bay leeyihiin iyo meel loo raaco. somalilan goobtii lagaga dhawaaqay 18kii May 1919kii goobtan ay ahayd, waana halka qofku ku amaarsanayo gobonimadiisa iyo dadnimadiisa iyo dowladnimadiisaba. Marka maanta waxaan garannay annagoo kaashanayna dowladda hoose ee magaalada Burco, madaxweynuhuna wuxuu gartay balhorta in meeshii dayacan laga bi'iyo oo lasoo xeero oo deyrka lagu soo xidho oo kharashka intaa la bixiyo. Wixii ka dambeeyana annaga iyo dowladda hoose inaan wada shaqayn ka yeelano sida meeshan u noqon lahayd goob dalxiis, goob qofkii somalilan ka tirsana meeshaa soo maraaba uu ku soo leexdo oo uu ka soo muuqdo oo uu isku soo sawiro oo uu soo booqdo, soo siyaarto, ka soo ducaysto. Because waa halkani waa at the end of the day, marka qofka hadduu qofku sidaa garo halkad u socoto waa inuu marka hore garta halku ka yimid, waa halkii laga yimid halkani. Taas waxay ku siin doontaa directionka aad u socoto iyo waxaad qabsan doonto. Marka maanta waan ku faraxsanay inaan goobtan nimid, inaan goobtan soo siyaarinay, iyo inaan shaqadiiba bilaabato qaybtii facekii koowaad gabagaba yahay. Facekii labaadna insha allah waan ka wada tashan doonaa saacadu meyer. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalilan.